اي دمانت اسبدل قالوا باهي دخلهم لما بنقادوا باهي بس قال ملحوينها قدوميها كان بينك قبل كوتوغر روسيا سيد كاه محمد شامع علي بقر وهو قابني وفتي بلارن اي مانتا kaga qayb galay ka dabaaldegga maalinta ololaha uu leeyahay ururka ka degmada Baladhig oo hoos timaada gobolka Togdheer taageerayaasha urur siyaasadeedka ka isugu soo baxay fagaaraha degmada Baladhig ayaa waxa kala qayb galay masuuliyiinta kala duwan ee degmada iyo sidoo kale Maxamed Jaamac Cali Bagar oo ah gudoomiyaha kaamiga gobolka Togdheer waxana halkaas ay kala hadleen bulshadii kala duwaneed ee ka soo qayb gashay masuuliyiinta kala duwan ayaa bulshada ku dhaqan degmada Baladhig kula dardaarmay inay sanadkan taageeraan isbeddelka isla markaana codka siiyaan urur siyaasadeedka ka iyo sidoo kale sharaxa madaxweyne ee Cabdiraxmaan Ciirro waxana ka mid ah hadalladoodiisan dhihiin ayaa idin macallina waa aragtaa oo dhihiin idin macallina kabaad ayaa ka dhawan doonta insha Allah taala waxaan idin sheegayaa inaanu nahayn xor fudaday ee taageeraha kamuud xaashish shacabka dhammaanteen horta waxa aynu cod lindisaanyo ciidda u taageerna ururka wardalkoona baa maanta isbedel u baahan innaguna waxay nahay dadka bedeli karaa maanta waa ku taqaanaa dhegay sabay farteena lagu ciiday maanta mar labaad iyo lagu ciiday waxa weye inaynu maanta ururka ka aynu xisbi ka dhigno xisbiga rajiimka waqtigiisa dhacay ee kurmeela inuu jirbandhayd wax dhacay ka dhigno halka aynu dhigno ayuu oolaya haddaynu samada gurmada ugu gurmaa oo aynu ka dhignay madaxweyne degmada ahaan iyo gobol ahaan iyo gobol ahaanba waxa kale loo baahan yahay inaynu ka dhignay urursheena ka ah Maxamuud Caashi Cabdi oo ka yahay gudoomiyaha soo gudoomiyaha ee la soo saaray milyo isbaheysiga laba innaga haweenki Baladhiga waxaan ka midaysanahay inaan soo saarno ururka ka ah waan soo qaamay la isni maanta codka Baladhig ee aan ka ah iyo isbadaldoonka ahayni waa xaaraan ee sanduuqa maanta laga qaaday inaan farteena ku eersan fartii shalay lagu waayeynaysan maanta eedi mayno ama way ku haysaa oo ku codaynaa waxaan leenahay maanta urur siyaasadeedka ka ah baan leenahay urur siyaasadeedka ka ah baan la soo baxaynaa waxaan taageeraynaa salaadintii ceel ee weyn waxaan la midnahay isbadaldoonka dalka ka dhacaya ummadda waxaan u sheegayaa haddii bilidan lagu xaban jiray inay tahay muxaafid maantaba waxaa ogaatay inay tahay mucaarad siyaasadeedka ka ah waxaan ka dhiganaa weelka keliya ee Soomaaliland oo kulantii ilaahay soo saarayno kulantii waa isbaheysiga maanta diyaar ma nahay may maglaysaan ururka ka ah inaynu degmada Baladhig ka soo saarno garabka dhalinyarada iyo garabka haweenka soo saarno diyaar ma nahay maanta arrintaas calagataaga sida aynu maanta door weynaynu ku saarno Maxamuud Caashi Cabdi isbeddel doonaynu nahay maanta waxaynu doonaynaa isbeddelkeenna inaynu muujino inaynu ku soo saarno si aqlabiyada oo aynu hawsha aynu maanta halkana tagana baa ka tagadahay mid loomina dashaay noqoto maalin oo isu soo baxayay lixda gobolo Soomaaliland iyo degmooyinka 32 degmo doorasho iyo degmooyinka boqolka ah ee dhiigaaga laga soo banaanbaxayay oo laga xusayo dabaaldegga iyo taageerida urur siyaasadeedka ka ah ururkani waa urur saaweyn waa urur sal ballaaran waa urur Soomaaliland oo dhan qiime iyo maayo ku leh maanta waxaynu doonaynaa
إن المحرودين اليوم نسان كأنها كبلريقان أي مكون إن المتاغرون هاي أرركان وعدين هاي كبير اليوم أي مرجان إن ستحية طلقة بشا إن المقام دون أرركان نغط كبرالة دار بلدين من الدور أيوم إن المقدان أرركان هاي كان نغط كمرك اللبين إن المقدان أرركان نغط كبرالة هاي كان كلا عرابة مشرح برحوين عبد الرحمن محمد عبد المهن أي نسينا وقت السن دورنا وقت كان يجاي سبتي ثم وقت كان سبتي ثم ما فهم بر إن سن رد الله وقت وقت قارنا نور محمد عبدي يا محمد طوكيو تلفيش قعد كبر أفريقيا برو ما شاء الله سودو هذا لجان كات شركة التلسوم محمل وحي كود ديارسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكا لقوء لهين waa guchi waa isha bilikteeda intu soo gudlanaayo hadal bagam hagar la iku isticmaal social media kuna daawo wararka ciyaaraha iyo online gameska hadaba maxmil soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xiriir nambarka gaaban 121